السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك وحرن جنة الكيغا مركلة سودة وادا آدي يادا وما سنتهين وايدي كم هاد علنا يادا وشادا ميل كستو جوكتاني يولي بسيكستا وادي داوانيسان واجمعو كوبي طبان كبش اللبات سندكا لبادكون يو اللبية اللباتنكا كوهر انتان موقال كانو قودة قلين دادك ايدا وضا او سبسكرايب كاه آدا يوفر بدايهين وايدي كم هاد علنا لكن انك بادن صدن يستقال بقول كيبا دادك ايدا وضا ولي جنة الكا سبسكرايب ماهن مركو حانك عوصن لها haddii aad daawato oo jeenalku subscribe ku ahayn inaad jeenalka subscribe tiraado een maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arin muhiim ah waaxda immigration ka ee USCIS ayaa waxa ay bedeshay siyaasadeeda isla markaana waxa ay ku dhawaaqday qodobo dhowr ah oo ay doonayso in ay wax kaga qabato yareynta visaasha faraha badan ee isgaaray labadii sano ee la soo dhaafay cudurka coronavirus ku jiray hadaba madaxa waaxda immigration ka dawladda federaalka ee Mareykanka u qaabilsanay USCIS ta gudoomiyahooda cusub urjadu ayaa arrimahaasi ka hadashay ee isbeddelada ay sameynayaan si loo yareeyo visaasha faraha badan ee isgaaray laakiin ka hor inta aan arintaasii u gudagelin mishinka waaxda USCIS ta oo immigration ka dawladda federaalka u qaabilsan ayaa waxa bedelay madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump waxaan ognahay hay'ad kasta ama urur kasta inuu leeyahay fishing iyo mission inuu leeyahay oo ku howlgalo marka Trump ayaa bedelay sanadkii 2018 waxana uu bedelay eraygii ahaa nation of immigrants in wadanka Mareykanka uu yahay wadan ay leeyihiin dadka soo galootiga waxaan ognahay in wadanka Mareykanka marka laga reebo dadka native americans kale yiraahdo oo wadankaasi loogu yimid in qof kasta oo wadankaasi Mareykanka joogo uu meel ka mid ah caalamka uu ka yimid sidaas ayaa Mareykanka waxa loo yiraahdaa nation of immigrants marka Trump eraygaasi ayuu ka saaray mishinka waaxda dawladda federaalka ee Mareykanka u qaabilsan immigration ka USCIS waxana uu ku bedelay in xoojinta madaxbanaanida hay'adaasi iyo sidoo kalena ilaalinta amaanka wadanka ka ayuu ku bedelay sanadkii 2018 hadaba marka mission cusub ayay sameysteen waaxda immigration ka dawladda Mareykanka u qaabilsan ee USCIS ta waxana mission kooda cusub u yahay Mareykanku wuxuu waligii ahaa isla markaana ahaan doona wadan soo dhaweeya in dadka kala duwan ee ka imaanaya caalamka isla markaana qadariya ama tixgeliya waxana sidoo kale ay sheegeen in Mareykanku markasta ba dadka ka imaanaya gudahaan caalamka oo doonaya inay dib ula midoobaan qoysaskooda qaab shaqo ay ku yimaadaan Mareykanka fursado xirfado iyagoo leh sidoo kalena wadankaasi Mareykanka ay ka faa'iideystaan iyo sidoo kale in qaab bini'aadnimaha loo ilaaliyo ayaa mission kooda cusub ay ka dhigeen iyadoo la bedelay kii hore ee Trump uu meesha ka saaray wax weyn laga qabtay marka madaxa waaxda immigration ka ee dawladda federaalka immigration ku qaabilsan ee USCIS ta urjadu ayaa hadashay waxana ay ka hadashay qodobo dhowr ah oo isbeddel ay ku sameeyneysa waaxda immigration ka si loo yareeyo visaasha faraha badan ee isgaaray labadii sano ee u dambeeyay cudurka coronavirus ku jiray arintan waxay quseynaysaa dadka siyaabaha kala duwan isugu dacwoonayay iyo sidoo kale dadka magangaliya doonka markaan leeyahay waa dadka qaxootiga sidoo kale arintan waa ay quseynaysaa marka intaan u gudagelin qodobada lixda ah oo isbeddelka lagu sameeyo waaxda immigration ka ee isbeddelka ku sameeyay waxaan rabaa hadalo kooban oo madaxa waaxda immigration ku qaabilsan dawladda Mareykanka urjadu ay sheegtay ka hor inta aysan qodobadaasi aysan ku dhawaaqin waxay urjadu ay sheegtay in iyadoo la qadarinayo in wareegtooyinkii madaxweyne Joe Biden sanad ka hor markii uu xilka qabtay uu ku dhawaaqay in isbeddel ballaaran lagu sameynayo waaxda USCIS ta si immigration ka wadanka Mareykanka uu noqdo mid dhanka bini'aadnimada u janjeera waxana ay xaqiijisay in kiisaska ay sanadkii la soo dhaafay aan la furin ay aad u farabadnaayeen isla markaana ilaa iyo 8 milyan ay kor u dhaafayeen waxaan ay sheegtay sidoo kale dadka fara in laga qaado sugay in 1 milyan ay kor u dhaafeen sida darteed July sanadkii 2022 kiisaska aan la furin ayaa 1 milyan kor u dhaafay waxaan ay sheegtay in hadda arintaasi wax weyn laga qabtay oo hadda 83,000 ay marayaan waxay sidoo kale xaqiijisay in ay jiraan kiisas fara badan oo iyagu wali aan wax laga qaban waxay tiri marka qofku waaxda immigration ka ay dani ka soo gasho wuxuu xaq u leeyahay in si waqtiyeysan ha ama maya jawaab loo siiyo waxay sheegtay oo ay qirtay in hadda process grant kiisasku waqti fara badan ay qaadanayaan arintaasina dhibaatada dadka shacabka ay ku hayso ay ka warqabaan sida darteed ay doonayaan in arintaas ay wax ka qabtaan oo la boobsiyo waqtiga kiiska dadku ay sugayaan marka ay xareeyaan iyo marka visa la siiyo in arintaasi wax weyn ay ka bedeli doonaan marka
tilaabooyinka waaxda immigrationka ay qaadayso si loo fududeeyo inamaba loo kala yareeyo fiisiyaasha faraha badan ee isgaaray waxay yihiin lix qodob. Marka hore waxa ay qodobka ugu horeeya uu yahay in waaxda immigrationka ay qaadanayso shaqaale fara badan boosaska banaanaaday labadii sano ee u dambeysay cudurka coronavirus uu jiray. Waxaan ognahay in waaxda immigrationka shaqaalahooda shaqaale fara badan ay ka tageen kadib markii dhaqaale kongreska uu u diiday. Sida darteed hadda waxay tiri kongreska waxauna siiyey dhaqaale nagu filan oo aan ku yareyno kiisaska ama fiisiyaasha faraha badan ee isgaaray, waxaana ay carabowday in 200 oo shaqaale cusub ah ay qaadan doonaan. Sida darteed marka arrintaasi waa arrin fiican, 200 oo shaqaale cusub ah ayaan qaadanaynaa maadaama kongreska lacag aan wax uga qabano fiisiyaasha faraha badan ee isgaaray nala siiyey, ay tiri. Waxay xaqiijisay oo ugu baaqday in dadka danaynaya ay boosishanadaas ama boosaskaasi ay soo dalbadaan. Waxay sidoo kale ay intaasi ku dartay in kiisaskan sida loo yareeyo. Waxay tiri, aniga nafsad ahaanteedu waxaan ahaa haweeneydii ugu horreysay ee soo galootaya oo waalidiin Mexican ay dhaleen oo loo magacaabo waaxda immigrationka. Marka waa garan karaa, ayay tiri, qofku marka uu dhalashada ama baasaboorka Mareykanka uu qaadanayo ama marka uu kiis xareysta uu doonayo inuu qoyskiisa dib ula midoobo, sida ay qofkaasi muhiim ugu tahay waan ka warqabaa. Waxayna tiri, waxaan ku dadaali doonaa sidii arrintaasi aan wax uga qaban lahaa. Marka qodobka ugu horeeya wax in shaqaale cusub oo 200 waaxda immigrationka ay qaadanayso. Qodobka labaad waxay tiri, waxaan shaqooyinka noo yaala aan u kala qaybin doonaa xafiisadeena kala duwan si loo yareeyo culayska saaran waaxda immigrationka ee USCIS. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ayaa waxay tiri, waxaan isku dayeynaa in aan yareyno in cadeymaha looga baahan karo qofku marka uu kiis soo xareysto amaba dacwada uu xareysto. Waxaana taasi ay sheegtay in meesha ay ka saareyso in qofku uu waqtiga loogu talagalay cadeynta marka la weydiiyo qofkaasi cadeyntiisa uu kusoo gudbiyo. Tan afraad ayaa waxay tahay sidoo kale in dib loo isticmaalayo farihii horey qofka looga hayay. Waxaana taasi meesha ay ka saareysaa in qofku uu yimaado goobta faraha lagu qaadayo isaga shaqsiyan uu yimaado, in arrintaasi la yareeyo oo qofka fara hore haddii horey looga hayay farihiisa hore la isticmaali doono. Arrintaas sidoo kale dadka Mareykanka ku nool way quseynaysaa oo baasaboorka xareynaya ama sidoo kale maadaama horey fara green card looga hayay in kuwiisa horey loo isticmaali karo. Qodobka shanaad wuxuu yahay in qofku marka dalka Mareykanka uu tago waraaqaha kaarka unemploymentiga qofku uu ku shaqeysan karo, markii hore 1 sano ayaa la siin jiray, hadda waxaan ka dhigaynaa, ayay tiri, 2 sano maadaama loo baahan yahay dhaqaalaha waddanka Mareykanka wax laga qabto. 2 sano ayaan ka dhigi doonaa marka kaarkaasi shaqada qofku uu ku yimaado inuu ka dhacayo, halka markii hore 1 sano kadib uu ka dhici jiray. Qodobka lixaad oo qodobka ugu dambeeyo ayaa waxa ay sidoo kale xaqiijisay in ay u wareegayaan dhinaca qiimeynta arrinta ku saleysan oo go'aan looga gaarayo dadka interviewga laga qaadayo, in qaab qiimeena waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in interviewga lagaba dhaafo. Marka waxay leedahay, inagoo qiimeyneyna ayaa waxa aan doonaynaa in dadka interviewga laga qaadayo aan qaab qiimeyn ahaan ku sameyno, isla markaana dadkaasi aan kala xulano dadka interviewga laga qaadayo iyo weliba dadka kale. Marka hadda lixdaasi tallaabo oo kala duwan ayay waaxda immigrationka ay ku dhawaaqday, waxaana ay arrintaasi u sababeynaysaa maadaama kiisas fara badan oo qaarkood aan la furin, qaarkood aan la process garaynin, iyo kuwa waqtigoodu process badan qaatay si kiisaskaasi loo kala yareeyo, ayaa waxa ay tiri. Hadda maadaama kongreska lacag nagu filan uu na siiyey, ayaa waxaan doonaynaa in arrintaasi aan wax ka qabano. Kongreska lacagta la siiyey waxa ay u dhaxaysa ayaa la leeyahay ilaa iyo 345 million ilaa iyo 474 million. Waxaan ognahay sanadkii 2022 in la siiyey waaxda immigrationka. Marka sidaa darteed, maadaama kongreska lacagtan uu ogolaaday, markii hore waxa ay doonayeen in lacagtaasi ay helaan sidata, maadaama lacagtii aan helnay shaqaale fara badan ayaan qaadanaynaa, taasina waxay gacan naga siinaysaa, ayay tiri, in kiisaskan waqtiga badan la sugayay la kala fududeeyo, sidaa darteed dadkaasi la siiyo fiisiyaasha ay u baahan yihiin. Sidoo kale wararka hadda soo baxaya waxay leeyihiin waxa laga yaabaa sidoo kale in dadka aanba viisaha la siinin oo gacanta aan looga dhiibin, oo viisaha marka la soo ishiwi gareeyo systemka la geliyo, qofkaasina la siiyo waraaq uu ku safri karo
meesha uu joogo inta uga safro Mareykanka marka Mareykanka uu tago oo qofkaasi fingerprint ama wajigiisa la sawiro waxa soo baxaya visa-hiisa oo systemka ay waaxda immigration-ka amaba airport-ka uu ka tagay arkaya sida darteed inba laga tago in qofkii visa-ha gacanta looga dhiibo sida darteed visa-hiisa marka la soo issue gareeyo qofka loo sheego la yiraado waraaq la siiyo la yiraado waqti hebel ayaad baxaysa ee ogow visa-hadiina waa diyaar laakiin gacanta laga magelinayo qofkaasi oo waxa la leeyahay visa-hadi systemka ayuu ku jiraa marka aad Mareykanka tagtana halkaas ayaa laga arkaya visa-hadi inuu systemka ku jiro sidoo kale arintaasi arin la hadalayay ayaa ahayd oo in paperless visa laga dhigo qofka visa-han gacanta laga gelin waxan taasi ay qayb ka tahay in la kala fududeeyo culayska dadka faraha badan ee muddada dheer visa-yasha sugayay kuwaasi oo doonayo in wadanka Mareykanka ay tagaan oo qoysaskooda ay dib ula midoobaan sidoo kale dhinaca arinta magangelyo doonka Urjadu madaxa waaxda immigration-ka dawladda federaalka u qabilsanay USCIS-ta waxay xaqiijisay in sidoo kale ay ku dadaali doonaan in la ballaariyo dadka magangelyo doonka kiisaskooda isla markaana arintaasi dadka qaxootiga ayay si gaar ah u qusaynaysaa maadaama dad fara badan in muddo ay sugayeen in kiisaskooda la gabagabeeyo wadanka Mareykanka ay tagaan hadaba marka warkan waa war muhiim ah oo ka soo baxay waaxda immigration-ka dawladda federaalka u qabilsanay USCIS-ta waxayna muhiimadda koobaad ay tahay in ay u soo jeesteen sidii ay u kala yareyn lahaayeen visa-yasha faraha badan ee isgaaray isla markaana dadkaasi muddada dheer sugayay loo fududeyn lahaa sidii ay wadanka Mareykanka ay ku tagi lahaayeen dadkoodana ay dib ula midoobi lahaayeen wixii wararaha oo soo kordho halkan ayaa idin kala socodsiin doona aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada waa idin ka mahadcelinayaa hadii aad muuqaalkan dhameysatay fadlan hayl maamin inaad like saarto dad badan inuu gaaro muuqaalkan ayay like tu naga saaxiideysaa asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iideystaan sida aad uguba aad uga faa'iideysatay like tii share tii comment tigana sidoo kalena anaga hilmaaminintan marka la kulmi doono wa saaxiibkiin cilmi waaro idin la sidaayo nabadgelyo.